bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan dhegaystayaal meel walbo aad joogtaan iyo si walba maqalkeen idii soo gaarayaba ku soo dhowaada tartanka foolka fool warbaahinta city f m raadiyaha magaalada jawaar tartanka waxaa idinla socodsiinaya hadiye eebaweyne uu ka raali noqdo anigoo maxamed yaasiin maadin maxamed ee khalfa qaybta guddiga waxaa inoo fadhiisa xamdi abuukar xasan xamdidhool qaybta farsamada waxaa inoo fadhiya idaacadda maxamuud cali cumar maxamuud daacad muniir muuse bujeeti muniir kaskay qaybta kaamirada ayuu naga saacidayaa su-aalaha waxaa soo saaray cabdishakuur cabdulaahi axmed cabdishakuur shaasha si tfm ayaad kala socotaan waxaa wada tartami doona haddii eebaweyne uu ka raali noqdo mascuud cumar cali iyo weliba yaasir cali cabdulleen meel walba aa joogtaan ramadaan kariim ayaan hawadada ka leenahay qof walba waxaa la weydiinayaa saddex su-aal saddexdiisa su-aal haddii uu si toosa ugu jawaabo waxa uu ku guulaysan doonaa $90 haddii laba ama mid ka mid a uu ka jawaabana kaydka su-aalaha ayay u geli doonaan oo waa loo qiimeyn doonaa haddii eebaweyne uu ka raali noqdo tartanka foolka fool warbaahinta city f m raadiyaha magaalada jawhar waxaa taabagelintiisa qayb ka ah iskuulka samsin oo aad ka heli karta oo aad ka baran karta barashada luuqadda ingiliishka santifiga iyo weliba barashada caafimaadka meel walba aad joogtaan ramadaan kariim ayaan hawadeeda ka leenahay mascuud iyo weliba yaasir lambara ayay qabsan doonaan lambarka koowaad qofka qabsado ayaa su-aasha ugu horeysa ee la weydiin doonaa haddii eebaweyne uu ka raali noqdo mascuud ayaa qabsaday lambarka koowaad oo la weydiin doono su-aashiisii ugu horreysay inta aan lambar uusan qabsanin guddiga aan ka codsanno shuruudaha laga rabo mascuud iyo weliba yaasir mahadsaned maxamed yaasiin mahdi maxamed ee khalfa ramadaan kariim ayaan hawadeedii ka leenahay meel walba aa joogtaan dhegeystayaasheena iyo weliba tartamayaasha mascuud iyo weliba yaasir oo ka mid ah tartamayaasha ugu daadayar ee tartanka foolka fool ee warbaahinta city f m mascuud iyo yaasir waxaa laga doonayaa in aadan hadlin inta lagu guda jiro tartanka islamarkaana aan muujinin wax dhaqdhaqaaqa yaasir wax uma sheegi kartid mascuudna wax uma sheegi kartid qof kasta isaga ayaa isku tashanaya su-aalaha way iska fudud yihiin insha allah way fududaan doonaan tartanka ayaanu gudagaleena waa tahay aad iyaad maadsan tahay xamdi abuukar xasan xamdidhool su-aasha ugu horeysa waxa ay ku bilaabanaysaa mascuud cumar cali mascuud lambar qabso lambarada ko ilaa ilix lambarka afraad mascuud waxa uu qabsaday lambarka afraad su-aasha ugu xusan iyo guddiga mascuud dhegahaada fur lambarka afraad su-aasha ku xusan waxa ay noqonaysaa sida tan soo socota waxaad sheegtaa salaada aan gadaasheeda lahayn dukashada salaad sunno ah iyo halka waqti oo aan la aqbalaynin salaad ilaa salaada taagan mooye kugu celiyo waxaad sheegtaa salaada aan gadaasheeda lahayn dukashada salaad sunno ah iyo halka waqti oo aan la aqbalayn salaad ilaa salaada taagan mooye aan kugu celiyo marka saddexaad ee ugu dambeysa waxaad sheegtaa salaada aan gadaasheeda lahayn dugashada salaad sunno ah iyo halka waqti oo aan la aqbalayn salaad ilaa salaada taagan mooye waynaklabo saddex afar shan lix todobo salaada cashirka iyo salaada maqrib ku celi salaada cashir iyo salaada maalib salaada cashir maxaa waaye sunnada salaada maqribna ya salaada cashir waqtigeeda salaada oo maqrib waa tahay sax iyo qalad guddiga su-aasha u dhaceysay sheeg waxaad sheegtaa salaada aan gadaasheeda lahayn dukashada salaad sunno ah iyo halka waqti oo aan la aqbalin salaad ilaa salaada taagan mooye jawaabta uu ka bixiyey
jawaabta uu ka bixiyey waa jawaab qalad ah. Your answer is wrong. So what is busty is incorrect. Abka jawaab galat hai. Faut trouver bonze bonze. La response a is biliate. Jawaab taada waa qalad. Allah waa qalad ah. Waa tahay su'aashii soo haray martay Mascuud ee hadii aad siinay dhageystayaasha Janiskooda si ay uga faa'iideystaan 6123 ayay nagala soo qayb qaadan karaan dhageystaha ugu horeeya Janiskiisa. Hello, assalaamu calaykum dhageystaha. Hello. Waan ka xumahay. Dhageystaha xiga ayaan Janiskan siinaynaa 6123 ayuu nagala soo qayb qaadan karaa meel walba oo aad joogtaan rabada kariim dhageystaha xiga. Hello, assalaamu calaykum dhageyste. Qadka ayaa ka go'ay dhageystaha ugu dambeeya ayaan Janiskan siinaynaa. Hello, assalaamu calaykum dhageyste. Wa calaykum salaam, soo dhawow meesha aad joogtiin, magacaada? Fadima, hadii aad la socoto hore u gudugal jawaabta. Waa tahay dhageystayaashii Janiskooda waa ay ka faa'iideysa waayeen su'aashii soo hareer martay Mascuud Cumar Cali. Guddiga aan ku cusano inay noo faa'iideyso Mascuud, su'aashaas jawaabteedu waa uu soo dhaweeyey. Waxa ayna u dhaceysay waxaa sheegtaa salaada aan gadaasheeda lahayn dugashada salaad sunna ah iyo halka waqti oo aan la aqbalin salaad ilaa salaada taagan mooye. Salaada aan gadaasheeda sunnada la dukan karin waa salaada casar. Waa sheegtay halka waqtiga ee aan la aqbalin ilaa salaada taagan mooye, salaad kalena waa aqanka salaada marka uu dhaco. Waxaan filayaa in su'aashaasi jawaabteeda aad fahantay oo aad meel ku qoran doonto su'aasha jawaabtii dambe. Yaasir Cali Cabdulle lambar qabso. Lambar lama ayaan qabsanaya. Lambarka labaad ee barnaamijka ayuu qabsaday Yaasir iyo su'aasha ugu xusan ee guddiga. Yaasir, waxaa sheegtaa magacyada labada buurood ee ugu dheer Soomaaliya iyo degmooyinkii gobollada ay Soomaaliya uga yaalaan. Haddii aan kugu celiyo, waxaa sheegtaa magacyadaas labada buurood ee ugu dheer Soomaaliya iyo degmooyinkii gobollada ay Soomaaliya uga yaalaan. Waa naga dhan tahay, waa ay ku bilaabatay daqiiqadii 2, 3, 4, 5, 6 todobo sideed sideefama ayaad nagala socotaan 89 libic ciber fm kartis meel walbu aad joogtaan ramadaan kariim ayaan hawadeeda ka leenahay tartanku waa foolka fool warbaahinta city fm raadiyaha magaalada jawaar mascuud iyo weli waxaa kuwada tartamaya yaasir mascuud oo tartankiisii labaada maanta iyo yaasir oo markii ugu horeysay uu tartamayo ayaa wada tartamaya maanta meel walbu aad joogtaan ramadaan kariim ayaan nadi ka leeyahay magacaydu waa Yaasir Cali Cabdulle. Su'aasha jawaabteeda haddii isku dayo buurta uu labada buur ugu dhaa Soomaaliya, midda kow waa Surad, waxay ku taalaa Sanaag gaawo. Midda labaad buurta labaad waxay ku taalaa magacaydu waa guddiga saxii qalad berta jawaabta uu ka bixiyey waa jawaab qalad ah. Correcta abka jawaab galad hai. Faut trouver bonze bonze. La response a is biliate. Jawaabtaada waa qalad. Allah waa qalad ah. Oo yaa gooyey go'aankaas? Guddiga ayaa gooyey. Waa tahay su'aashaasi soo hareer martay Yaasir. Dhageystayaasha ayaan Janiskooda siin doonaa si ay uga faa'iideystaan 6123. Hello, assalaamu calaykum dhageyste. Calaykum salaam. Meeshaa joogtiin, magacaada? Jawaad. Magaca? Aniso, haddii aad la socoto tartanka, jawaabta? Ibaacali. Labada buurood ee Soomaaliya ugu dheer magacyadooda iyo goboladii magaalooyinka ay ku yaalaan. Imaajinaale baa.
ma aadan garan aanisa sidoo aanad nagala soo qayb qaadatana waan kaaga mahadcelinaynaa. Waa tahay dhegeystaha xiga ayaan jaaniskan siinaynaa 16:23 ayay nagala soo qayb qaadan karaan dhegeystayaasha meel walba waa joogtaan. Ramadaan Kariim dhegeystaha xiga. dhegeystaha xiga jaaniska iyo usaamixi waaye kan ugu dambeeya ayaan jaaniskan siinaynaa 16:23:23. waa tahay su-aashii soo hararmartay yaasir dhegeystayaashiina ay ka faa'iidaysan waayeen guddiga ayaan ka codsanaynaa su-aashaasi jawaabteeda. Yaasir, su-aasha waxa uu ka gartay qayb ka mid ah balse ma uusan wada hadalin labada buurood. Su-aasha waxay u dhacaysay waxaa sheegtaa magacyada labada buurood ee ugu dheer Soomaaliya iyo degmooyinkii gobollada ay Soomaaliya ugu yaalaan. Labada buurood ee Soomaaliya ugu dheer waxaa la kala dhahaa Suurad iyo Siraad, waxa ayna ku yaalaan magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag. waa tahay waxaan filayaa in aad fahantay Yaasir. Cali Cabdulle, mid qura ayaad horey u sheegtay, ta labaadna inaad garatay ayaan filayaa. Mascuud, lambar qabso. Lambarka shanaad tartanka foolka fool warbaahinta CTF ayuu qabsaday. Mascuud dhagahaada fur, waxaa sheegtaa degmadii iyo gobolkii uu ku dhashay Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, Allah u naxariiste. Aan kugu celiyo, waxaa sheegtaa degmadii gobolkii uu ku dhashay Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, Allah u naxariiste. Waxaa sheegtaa degmadii iyo gobolkii uu ku dhashay Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, Allah u raxmade. kow labo saddex afar shan lix todoba sideed meel walba waa joogtaan. Ramadaan Kariim ayaan hawadeedii ka leenahay. waxaad dhegeysanaysaan tartanka foolka fool warbaahinta CTFM raadiyaha magaalada Jawaar. meel walba waa joogtaan. Ramadaan Kariim, tartanka taabagelintiisa waxaa qayb ka ah iskuulka Samdin, oo aad ka baran karto luuqadda Ingiliishka, weliba CTFM-ka iyo barashada caafimaadka. daqiiqadii kowaad ayaa kala bar ku mareysa. codka kor u qaad. wuxuu ku dhashay degmada Jawaar, gobolka Shabeelaha. sax iyo qalad guddiga. jawaabta Mascuud uu ka bixiyey su-aashaasi waa jawaab khalad ah. Your answer is wrong. So what is best is incorrect. Abka jawaab galat hai. Faut trouver bon zavouz. La response est biliate. Jawaab taada waa khalad. Allah, waa khalad. Oh, yes, going go and cast. Good to hear you. Good to hear you. Hello, salam alaikum, nagiste. Hello. Salam alaikum, nagiste. Salaam calaykum walaashay soo dhawo, adiga codkaa sare u qaadaya, meesha aad joogtay, magacaada? Su-aasha jawaabteeda? aad amaasan tahay. sida wacan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatay, balse ma aadan karan su-aashaas. dhegeystaha xiga 16:23:23 dhegeystaasi qadka ayaa ka go'ay kan ugu dambeeya ayaan jaaniskan siinaynaa. dhegeystaasina qadka ayaa ka go'ay su-aashii soo hararmartay Mascuud Cumar Cali uu garan waayey dhegeystayaashiina ay ka faa'iidaysan waayeen guddiga, ayaan ka codsanaynaa in su-aashaasi jawaabteeda ay inoo faa'iidayso. waxaad sheegtaa degmadii iyo gobolkii uu ku dhashay Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, Allah u raxmade, ay ahayd su-aashaasi jawaabteedana waxaa noqonaysaa waxa uu ku dhashay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. waa tahay waxaan filayaa su-aashaasi jawaabteeda in aad wada garateen oo dad badan ay ku wada muraysanaayeen. Yaasir Cali, lambar qabso.
lambar kow ayuu qabsaday yaasir su-aasha ugu xusan yaasir waxaad sheegtaa magaca saxaabigii furay albaabkii weynaa ee beertii geerida iyo qaabkii uu beertaasi ku galay weli waxaad la socotaan tartanka foolka fool warbaahinta city f m raadiyaha magaalada jawaar 89.9 f m megahertz meel walba oo aad joogtaan ramadaan kariim ayaan hawadeeda galaynahay tartanka waxaa taabagelintiisa qayb ka ah iskuulka samson oo aad ka baran karto santifiga luuqadda ingiliishka iyo weliba barashada caafimaadka jawaabta hadii aan isku dayo saxaabigaas waxaa dhaha sacad bin abi waqaas sababta uu galay wuxuu raasanayay jano ku celi mar kale saxaabigaas waxaa dhaha sacad bin abi waqaas meel sababta uu galay wuxuu raasanayay jano sax iyo qalad guddiga jawaabta uu yaasir ka bixiyey su-aashii la weydiiyey waa jawaab qalad ah Your answer is wrong. So what is bosti is incorrect. Abka jawab galat hai. Faut trouver bon savez. La response a is biliate. Jawab taada wa khalat. Allah wa khalat a o yas goi goankas. Wa tahay digista qadka ku jira. Hello assalamu alaikum. Alaikum assalam. Sadaw mesha jogti magada. Wa alaikum assalam. meeshaa joogtii magacaada su-aasha jawaabteeda ku celi ku celi saara codkaa kaagaa adigoo sare u qaadaya oo fasiix ka dhigaya waxay leedahay bara binu malik dhagax weyn ayuu ku furay sax iyo qalad jawaabta aad ka bixisay waa jawaab qalad ah waa soo dhaweysay waa tahay dhegeystaha ugu dambeeya ee qadka ku jira ayaan jaaniskan siinaynaa dhegeystaha ugu dambeeya waa tahay sax iyo qalad haddii ay soo hareer martay yaasir su-aashii la weydiiyey dhegeystayaashiina ay ka jawaabi waayeen ama waqtigooda ay ka faa'iidaysan waayeen waxaan siinaynaa guddiga inay noo faa'iidayso su-aasha waxay u dhaceysay waxaad sheegtaa magaca saxaabigii furay albaabkii weynaa ee beertii geerida iyo qaabkii uu beertaasi ku galay saxaabigu waxa uu ahaa bara bin malik dhegeystayna kasoo waca horseed waa uu sheegay saxaabiga bara bin malik al ansaari beertana waxa uu ku galay qaab tuurma ah waa tahay waxaan filayaa su-aashaasi jawaabteeda inaad meel ku wada qoran doontaan si ay mar dambe idin kaga baxsanin mascuud cumar cali lambar qabso lambarka saddexaad oo uga dhiganta su-aashiisii ugu dambeysay ayuu qabsaday mascuud lambarka saddexaad su-aasha ku xusan waxay u dhacaysaa sidatan waxaa sheegtaa magacyada shan ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee hadda ka shaqeeya soomaaliya waxaa sheegtaa magacyada shan ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee hadda ka shaqeeya soomaaliya aan kugu celiyo waxaa sheegtaa magacyada shan ka mid ah shirkadaha isgaarsiineed ee hadda ka shaqeeya soomaaliya waynagaxtaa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 a
dhegeysanaysaan tartanka foolka fool warbaahinta city f m ay bisha barakeysan ee ramadaan ay kugu talagashay saddex su-aalood ka jawaab hal mar oo ku guulayso $90 saddex su-aal ka jawaab oo ku guulayso $90 hal mar haddii aad labo ama mid ka mid a maalintaasi aad ka jawaabto kaydka ayay kuu gelaysaa waa lagu qiimeyn doonaa daqiiqadii koowaad waa ay dhammaatay tii labaad ayaa kuu bilaabatay afar shan lix toddoba sideed sagaal toban kow iyo toban laba iyo toban saddex iyo toban afar iyo toban shan iyo toban lix iyo toban todoba iyo toban sideed iyo toban sagaal iyo toban labaatan kow iyo labaatan laba iyo labaatansaddex iyo soddon afar iyo soddon shan iyo soddon lix iyo soddon todoba iyo mascuud wuxuu yiri su-aashaasi jawaabteeda maanan garanin dhegeystayaasha ayaa jaaniskooda siinayna lixdan iyo kow labaatan iyo saddex labaatan iyo saddex ayay nagala soo qayb qaadan karaan lixdan iyo kow labaatan iyo saddex labaatan iyo saddex qadka ku jira lixdan iyo kow labaatan iyo saddex labaatan iyo saddex ayaad nagala soo qayb qaadan kartaan dhegeystaha qadka ku jira helow asalaamu calaykum dhegeyste waalaykum salaam meesha aad joogtay magacaada walaalo dabaa haddaan ku sheegaasanayay maxamed muuse kaala soo hadlaya xaafada hantadaad su-aasha jawaabteeda walaal su-aasha jawaabteeda haddaan ku dayay waxay soo noqonaysaa hormuud tonter iyo nation iyo somnet iyo barkaad waa tahay dhegeystahaasi muusan garan jawaabtaasi dhegeystaha xiga ayaan jaanaska siin doonaa haddii uu eebo raali ka noqdo helow asalaamu calaykum dhegeysta asalaamu calaykum wacalaykum asalaam soo dhawo walaal meeshaa joogtay magacaada samsom oo joogta xaqdintoodaakada jawaabka isku dayo harmuud somten lation barakaad goolis waa tahay dhegeystaad nooa soo dhawaysay sidoo kale ma aadan garan su-aashaasi jawaabteeda waxaad sheegtaa magacyada shan ka mid ah shirkadaha isgaarsiineed ee hormuud ee soomaaliya ka shaqeeya shantaas waxa ay kala noqonayaan hormuud somten lation telesom iyo goolis hormuud somten lation telesom iyo goolis waxaan filayaa inaad meel ku qorateen su-aashaasi jawaabteeda yaasir cali lambar qabso lambar lix ayaan qabsaday lambar lix ayuu qabsaday oo kaga dhigantaa lambarkii ugu dambeysay ee su-aashiisa yaasir waxaa sheegtaa wixii uu ahaa meherkii sajaad bintulxaaritha oo ahayd xaaskii musaylamatulkadaab aan ku celiyo waxaa sheegtaa wixii uu ahaa meherkii sajaad bintulxaaritha oo ahayd xaaskii musaylamatulkadaab aan kugu celiyo waxaa sheegtaa wixii uu ahaa meherkii sajaad bintulxaaritha oo ahayd xaaskii musaylamatulkadaab way naga egtaa kow labo saddex afar shan lix toddoba sideed sagaal toban kow iyo toban laba iyo toban saddex iyo toban weli waxaad la socotaan city f m sideetan iyo sagaal dhibic eber f m ekartis tartanka foolka fool bisha barakeysan ee ramadaan saddex su-aal ka jawaab uu ku guulayso $90 saddex su-aal ka jawaab uu ku guulayso $90 haddii labo ama mid ka mid a aad ka jawaabto labo ama mid ka mid a aad ka jawaabto waxa ay ku geli doontaa kaydka oo waa lagu qiimeyn doonaa inta su-aal aad jawaabto inta mar oo aad tartamayso meel walbo aad joogtaan ramadaan kariim ayaan hooyada ka leeyahay bismillah magacaygu waa yaasir cali cabdulle jawaabta haddii aan isku dayo waa boqol halaad ku celi mar kale waa boqol halaad sax iyo qalad guddiga jawaabta uu ka bixiyey yaasir waa jawaab qalad ah
Your answer is wrong. So what is bust is incorrect. Abka jawab galat hai. Faut trouver bonze bonze. La response is biliyat hai. Jawab taada wa khalat. Allah wa khalat o yas goy gonkas. Gudiga ya goy. Wa tahay gudisiyasha yan janis kan sinina si uga faa'iideystaan 6223 dhagaystaha qadka ku jira. Salaam salaam. qadka ayaa ka go'ay dhigistaa xigaayaan janis kan sinina in dhigistayaashu waxaan ku cusanaynaa aaladaha ay naga dhigisanayaan inay ka fogaadaan dhigistaa ugu dambeeya ayaan janis kan sinina si uu uga faa'iideysto janiskiisa 6223 hello assalamu alaykum dhigistaa alaykum salaam waraxmatullaah meeshaad joogtii magacaada maanta garanaa haafad ku jirtaa maad een su'aasha jawaabteeda salaad ku salaad asr ee isha ku cali ku cali salaad isha salaad ku alfa mabruuk ayaan ku leeyahay dhageystaan naga soo wacay xaafada kulmis een jawaabta sida ay tahay ayaad u haleeshay een waxa sheegtaa wixii uu ahaa meerkii sajaad bint xaris oo ahayd xaaskii musaylamatul kadaab een waxa meerkeedu uu ahaa in aysan dukan salaadaha subax iyo salaada isha waa tahay aad alfa mabruuk ayaan ku leenahay laba dhibcood u soo doono warbaahinta CTFM ayay kugu deeqday meel walba oo aad joogtaan ramadaan kariim ayaan hawada ka leenahay taabagelinta waxaa qayb ka ahaa tartanka foolka fool warbaahinta CTFM iskuulka samsin oo aad ka baran karta luuqadda ingiliishka santifiga iyo weliba barashada caafimaadka guud ahaan waxaan jecelnahay inaan intaasi kusoo gabagabayno tartanka foolka fool warbaahinta CTFM raadiyaha magaalada jawaar saaka ayay ku wada tartamayeen mascuud cumar cali iyo weliba yaasir cali cabdulleh oo la weydiinayay min saddex su-aal haddii saddexda su-aal ay ka jawaabi lahaayeen waxay ku guuleysan lahaayeen $90 haddii mid ama laba ka mid ah ay ka jawaabi lahaayeen nakeedka ayay u geli lahayd hase ahaatee min saddex su-aal midna kamamasan jawaabin labadoodaba mascuud waxa uu noqonayaa wareegiisii labaad yaasirna waxa uu noqonayaa wareegii ugu horreeyey mascuud waxa uu dhiman afar wareeg yaasirna waxa u dhiman shan wareeg waxaan jeclaa inaan intaasi kusoo gabagabayno anigoo maxamed yaasiin maadin maxamed ee qalfa ayaa idinla socodsiinayay qaybta gudiga waxaa inoo fadhiisay xamdi abuukar xasan xamdi dhool qaybta idaacadda waxaa inoo farsameynayay maxamuud cali cumar maxamuud daacad qaybta kaamiradana waxaa inaga saacidayay muniir muuse bujeti muniir kaskay waxaa soo saaray su-aalaha cabdishakuur cabdullahi axmed cabdishakuur shaasha intaan tartankan tartan waxay ku kulmeen waxaa idin leeyahay sidaasi nabadgelyo waxaana inoo balanaa subaxa sabtiga haddii ay buweyn uu karaad noqdo